daaweyn xoolaad oo iyadana gaabdooda dhowdhowa gaabiliya bara oo iminka weekan dhammaadkiisa ama kasoo socda horaantiisa lagu bixi doono. waxaa daba socda talaal dambe oo isaguna laba bilooda oo xoolaha ayaa daba socda. waxaa iyaguna jira waxyaabo badan oo ku jira hindisaha. dekademayd ayaa diyaar ah oo waxaan ku rahdaa lacagteeda ay diyaar tahay oo laga bixinayo sanduuqa s d f-ta. waxaa qabsoomay oo dhammaystirmay ilaa iyo 4 goobood oo ay yaaliin qaboojiyeyaal iyo baraf dhaliyeel ay yaaliin. waxaa ka mid a Saylac, waxaa ka mid a Bulxaar, waxaa ka mid a waxaan ku dhahdaa meesha la yaala sawir weyn, waxaa ka mid a Xiis, waxaa ka mid a Mayl, waxaa ka mid a Laaskore. waa 5 goobood weeye. 5taa gooboodna waxaa yaala qaboojiyeyaal iyo baraf dhaliyeyaal. qaboojiye la dhigayo kalluunka marka lasoo qabto, haddii aan markaas aan toos aanu helin waa lala wareegin, iyo baraf ay kalluumaysatadu qaadanayso oo ay laasha saarayso oo markay kalluunka soo qabato ay ku qaboojinayso ilaa intaay soo gaarsiinayso qaboojiyaha barigaya. waxaa dhammaystirmay suuqii kalluunka ee Burco oo uu kalluunka ku dego oo isaguna ay yaalin qaboojiyaal waaweyn oo containerka uu yaallo. aad iyo aadna aan u malaynaya sidaa ugu warqabtan maanta isticmaalka kalluunka ee magaalada Burco inuu aad iyo aad kor ugu kacay, weliba uu aada uga jaban yahay cuntooyinka kale, dadkiina ay aada u qabatameen. waxaa socday mashruuca aroori oo holding ground ahaa markii xoolaha lagu hayn jiray ahaa, labay ahaayeen, midna wuxuu ahaa qool caday, midna aroori buu ahaa. wadaa mashruuc kal hore ayay waqtigoodu dhammaaday. qool caday wuu qabyoobay duruufo waxaan ku dhahdaay markaa la kulmay dartood kaaroori wuu hirgalay, wuu dhammaystirmay. waa dhul aad iyo aada ballaadhan oo markii hore dhul uu deegaanka iyo daaqu ka idlaaday uu ahaa oo diirmay oo bidaar yeeshay. maantana qofka tagaa indho kale ayuu ku arkayaa waa dhul xirmay oo maxaan ku dhahday deegaanta ku taalla ay mid haysataa oo darafka isku haysa ay tahay. waxay ka mid tahay waxyaabaha aanu doonayno in la ballaadhiyo oo gobollada lagu fidiyo. sanadkii 2aad bay xiran tahay baddu, waa ogeedana baddeenna maraakiib shisheeye ayaa kalluunka guran jirtay. si qaab daran oo arxan daranna waa loo guran jiray. deegaanka kalluunka ku nool yahayna waa la burburin jiray ama waa la raran jiray qaarkood. January 18 markii uu sanadku 18 ahaa, xukuumadana waxay go-aansatay in bahorta baddii la xidho si loo nasiyo, noloshii badduna ay dib isu soo kabto, ay usoo noqoto. sanadka iyo 8 bilood baddu way xidhnay. alxamdulilahi rabbil caalamiin, wax maraakiiba hoos soo galayna may jirin. ugu badan waxay addooyaha yabanta ee yaryar oo iyaguna midaama ah, intaana waa la qabtaa, waa laga reebaa, waa la xukumaa, ma joogsanayaan, nafkaayana wada. dhowr bilood ka hor waxaan u ogolaanay ama sanadkan horaantiisa waxaan u ogolaanay dhowr goobood oo xeebahaas ah in bishiiba ay waxaan ku dhahday la ogolaado hal doon oo yamana si kalluunka looga iibiyo, dowladdana dakhli uga soo galo, dadka kalluumaysatada ahna dakhli uga soo galo. inta badan goobaha kamay wada hirgelin, goobo gaara ma ahaane, marka iyaguna waxay uun kurtaan ma ahaane, way ku adkaatay, waxay iibsadaan inay ku ekaadaan. waxaanu hadda aanu tuunsannahay inay baddiina nasatay, warbixinaha aanu helaynaana ay kalluumaysatadu ay maanta caddaynayaan kalluunka ay badda shishay u tegi jireen inay xeebta isla taagaan, witirka isla taagaan, oo isagoo
waxaan ku dhahdaa ee xeebta maraya ay halkaa ka qabsadaan. Waxay muujinaysaa inuu kalluunkii tarmay, waxaanuna haddii la yidhaahdo ku tala jirnaa inaanu furno lisamadii weelka shisheeye, taas oo qorshihii hore aanu bedelayno oo aanu rabno kalluunka ay qabtaan ay rabaan inay qabsadaan inay marka hore sheegaan nooca uu yahay. Marlabaadkana aanu ku heshiino qiimo qoran oo wasaaradda u qoran oo wasaaradda maaliyadda u xiroonaya. Waxaanu saaraynaa niman waxaan ku dhahay inspectors la yahaa ama kontrolayaal la yidhaahdo oo ilaalinaya inay sharcigii raacayaan. Waxa ay maraakiibtaasu lacagta waa horumarin baa lagaga shubayaa dacayaada haday ahaan konton tan baanu doonaynaa oo tuunaa qiimihiisa horumarin baa lagaga shubayaa. Markay qabsadaan ay kontonka dhammaystaanna waxay imanayaan dekedda ugu dhow. Waxaa la hubinayaa waxay qabsadeen inuu tuulo yahay, miisaanka haystaana inuu kontontan yahay, dabeedna waxaa loo fasaxayaa inuu waddadii ama jidkii uu rabay inuu maro inuu maro. Waxaanu taa uga jeednaa in dakhliga la kordhiyo maadaama kalluunka cimrigiisu iska gaaban yahay oo qaar badan ay aan saddex sannadood ka badnayn. Waxa kalluunka u dhigmaya maaha waxa weeyaan waa kalluun dhimanaya. Marka waxaan rabnaa inaanu xadidno tirada weelka ee gelaysa ee aanu liiska siinayno oo sannadkiiba aanu tiro go-an aanu siino si aanu u ilaalino inuu kalluunku aanu isdhimin. Waxaa noo qorshaysan aanu ku tala jirnaa inaanu survey ama sahan aanu samayno badda ah oo lagu baadhayo tirada kalluunka iyo noocyadiisa kala duwan lagu baadhayo iyo mid waliba meesha uu joogo si aynu u hubino mar walba waxaynu la soo baxnaa inuu noqdo waxaan waxba yeelaynin noloshii badda ka jirtay.